الله وكفى سلام الله عليكم مدن ايال اي مروين دعال لذا ادون كمالو البوات كجوبتان وادقال هستاسي حد ايان سو سارني وحانا اي لبح ذي ناقيه هرابو مرها اي لحنك انيقا ايا سميي كوحدا ميلان ويكلو قايين مركلان كبقان دونا برنامج كمركو قبقبية هاي هستاسي ولي هودا مسوقلين حدا وقور رئيس حلاقة هذه يعني نمنك رحوين كأه أما دقي لي مريف لها أه أو جكوين كهراب كل حجرة أديك يال وأه أو ناجها وأه أي لولا جدة هوية كلا الله ما هيستو قطب كاس السجا إنه عدادة وهيستو جدة جدة إن الله اللي حامنين والدجال عوانك وكاس وحكسو سكيو وأني دين شيء جاي عوض مجرو dalka dagaal boo galay digil imirifle dagaal boo galay waa lagu soo duulay akhbaaraad baan ku siin doonaa oo xaqiiqada ku fadhiya wixii 24 ki saac ee ugu dambeeyay la soo karkarinay laakiin waxaan rabaa inaan ku hormaro dagaalkii dhexmaray sacad habar gidir iyo leel kase waan rajaynayaa inuu yahay tanada daarood نتيجة دي سوحي النقطي انتانا يعيدا ماذا اسكو نفكا عن لحقلين ان لالكسل لقدلو طبان اسكري اما طبان قفوض اي كدلان سعد هالكا لالكسل شان اي طبان قفوض نلقاد دعو وعي لالكسل وحو قبا مركا طبان دي ما شاء ايو شان اي طبان دعو وعا سعد با او جيستي حبر قدر للكسانة وحو كدلي سعد كوبي اللواتن قفوض صدن يتضبن واو كنا وعي انتا وحاسي دير دلسن حردي لدهاي او سعد كأولهانا للكسا وي قبين دقال كان وحو كبي اللوضي انتا او دحيسة يعني قل دقب يبنديرد لي سكذا دلسن ولا صوري حي سعد مركز كدبنا وحاوي حردي بلغة قبي وطن فقه أولها نبط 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 دقالك هلا جوجيو لكن هدو قعان سرأيو دقالك إساقا أبابولي وحاوي هلا جوجيو مردهين هلوغو قورو ديلها سببتو يتاعي عيدا مضي ايو كتشان ايين ماركا يسيه قل مدوك جوغي قور قور با استاكولا اوليكي وحو يري لغو ما ويريري كرو بنتلان اي قبيل تونا عيدا كاستيت قل مدوك استيت sidoo kale ciidamadii gorgor hadii la adeegsan maagayna isku dhaaf bay ahaayeen de Umar Maxmuud baaba ku jira ma jeerteen kale marka laga reebo marka gurigaaga gub ma ogolaan karaan way soo jeesanayaan marka walaalayaal si kasto ay ahaataba khasaarahaasi waanu aragnay tabar darida damul jadiid idaacadaha ka haysatana hadda ayaa la ogaaday sida baraha bulshada ka aragteen Cali Cabdi Cali الصحيفة لو يقانو أما الصحيفة قف بس هو يقانو أجاسمه واحدة ورباهنتا تكنولوجيا ده وسارد أريمه الدبدة فدرالك الصوماليات أيا لا أفضوطي وحنا لا أفضوطي وحد فيسبوك يده وسوع لسي سيد علي يرى أكله والدولة الصومالية معارضة هاي هلك دولة ده نهدد تاجن حسن شيخ محمود وهو جامين أيو iskaba dhaaf facebook in laga xiree habeen iyo maalin villa somalia albaabkeeda iyo daaqadaheeda laifaf ay ka soo gali jireen macaada laahi mudaharaadna ay dhigaayeen way waxay rabaan sameeyeen hoteelada ay ku shiraayeen igraan taaliil faarax xuquuqdeedan rabnaa durbaano been ah aamino xaqeeda kama samrayno xaqay ku dambaysay bal watan macallin mahdi uu leeyahay isbaaradii dhulka waa soo qaadnay iyadoo agoontiina uu boobay dhulkeeda isbaaradii dhulka waan soo qaadnay waxaan noo dhiman tii markaysay baraha bulshada yaani lama hadli karo golaha wasiirada fariistay baa lagu yiri waxay go'aan ku gaareen madaxweynaha iyo qoyskiisi wax lagama sheegi karo hadii wax laga sheego waa dil Joe Biden ayaana dhagaha laga jiijiidaa oo hadda macnihii la leeyahay waa la ridaa lama ridaayo marka dimuqraadiyadii horta sidaas ay noqotay nimankan inay been ku qaraabanayeen tuuga ay ahaayeen
أو معركيس دولة دماء أناي ودين شعب كصومالي بين وشيجين قبيلة يا قبيل بين أه ودنتو إكرع عناين وأنا عرقني مجال هذا دوسام الرب مركي سوق عن قادي جارين مدالي يوم ما صلاة ما أنتي دجال يكسر كلا تجان أو لكلا قبطي كذب قدومي مدالي وقدومك قبل كبنادر أو ولا شيء داود وعبودن وحاو كسر دقي مجال هذا مقدشه وحنا أو كقريب قلي معني جناسة أما آسك قف بس يدور ربها ودقي وجاسك باشا أبجل وأن رجينا يو إن لا يرادو إلى يهون حريستو وجاس محمد علي يعني وجاس كان هذا جوجا أبي سي وجاس علي إنه يهاي بن رجينا يعني ما أخيس أيه كقريب قلين السجع إيه رئيس الوزراء دولة الفدرالية الصومالية مدن حمزة عبد البر ولو يقان واريكو إيوه قدونك أقل كسرة عبد حاشي إيوه قدونك برلمانك فدرالية الصومالية أهنا كسمها مدحوينها جمهورية فدرالية الصومالية وعوضها دي حسن شيخ محمود وبختيه أما وصفره أما ونمر كبيره أما وكومقره أما وواشه مدحوينه كان نقونا يدالك الصومالية هذا المدوبي شقه هذا المدوبي هذا إلهي هون حريستان لين هاي إنها سمرك يتاقن تعي وحان أدي دونا وحير ورقه كوبان عيد مدي جوغي عيد عيدك أو مهداي أدو شباب كلغو شاقي شنتي بقولو أسكري هبين هوري مركي ناغي هراب خوب كلغو سورة رأي دو سمرهب لصود ديري ديارة دي سارنايين ديارة كرو هليكوبتر مهد صلاة أو خوب أغو سورة رأي شباب كاسي صدح بقولو كميت لغا سو سارين ماشا إسلاماركينا أي أغد بين شبه لده هوسي لابدي بقول أكو حردي islamarkii meeshaasi waxa tagay ciidamada jabuutiyana markii Cali Jeytay xawaale ay diideen inay u soo gudbaan oo buundadan xirana u yiri abgaal ay ka ashtakoonayeen hadaba nimankii meesha tagay admis ba tagtay baa lagu yiri magac ay sidataa ee jabuutiyanka tagay ugu dambeyntii saacadii ugu dambeeyay 180 nin oo al shabaab ah ciidamada jabuutiyanka ayaa soo dhaweeyay oo soo galiyay gobolka Shabeelaha Hoose elbaad bay keenayn meeshii ay ku jireen iyaga si farsamaysan uga soo saaray ciidamadaasi 180 ka cawada Shabeelaha Hoose soo galeen waxay u socdaan adiga raadi 20 ka soo hadhayna filim baa la jilay waxa la yiri wax carara iyo wax is soo dhiibay noqdeen shabaab is soo dhiibay wuxuu is soo dhiibayaa mahad salaad wa sheekadii dhul samareen maanta ka dhacday oo kale oo markaysa ninkii shabaabka mahad salaad qaraxyada dhul samareen uu adeegsanayay markii la qabtay si lama filaan loo qabtay daraawiishta ay qabtay u yimaaday isaga ciidankiisa ay la wareegeen isla markiina meesha uu ku toogtay si sirba aanay bannaanka u iman way dawladda nalo sheegayo waa noocaas waxaan idin la wadaagay sababta macnaheedu gudoomiyasha maxkamada loogu yeeray dhul samareen ceebtii ka dhacday iyo fashilkii aad wada jeedeen waxaan idin sheegnay in saddex la dooransiiyay nimankaasi inay ka aamusaan ama in markayse gudoonka maxkamada uu yiraado waa ka noqday xukunki ama in ay warqad feermeeyaan codna laga duubo oo macnaheedu aysan dhawaaqin ragaas sida lagu sii daayo saddexdaas option qaata la yiri gudoomiyasha sidoo kale xamar marka tagtaan iyagana kala dooransiya in laga aamuso iyo inay macni la sii deynayo aamusaayaan gudoonkii marka waxa la cuslaatay go'aankii xukunkii aan riday live ka inaan ka noqdo way adag tahay okay raafaan haday noqotona wadada ugu dhow ee mari lahayn waa taas tii iyadana wada dheer waay shan sano meesha isaga jiraana demarkaysa qof la xukumay muxuu ku xiran yahay adduunkii uu dhawaaqi nafsadiisa ilaa wixii life ay ahaayeen dadkaana dad waxa ku jiray dunida la shaqeynayay oo international ah ku xidhna allahore marka midkii la daayay maana 4 xabsiga lagu hayay waa la sii daayay laakiin shuruuda lagu sii daayay ugu warqada laga feermay waxa lagu yiri 4 shardi hadaa fulisaan waalidiin deyn koow marka ugu horeysa wax media ma la hadli kartaan hadaa la hadashaan waa dhimateen wadambiya gasheen qodobka labaad magdhow ma dalban kartaan sideebaana loo xiray annagoo dambi aan lahayn bilaa dambi maxkamadda inaga dhigtay
ده ما ربنا ما دي كرتان كومبوزيشن ثاني مده سدحات يعني قضب كشروط السدحات اللي لوخيره وها ويه شقوين كي لا اذا كبرصدي ما دونان كرتان الا ايغو لا خيري با شقوين كي لوو فريستي موقتاي شقوين كان اذا كدلني كما هادلي كرتان وان ربنا ما دي كرتان madaxweynaha isaga yiri qofka idaacadda hays geeyo maxkamadda wala baahin hadii bila dambi aan noqotid xilkaaga sidiisaad u hayne tii waa la dagaalamay koow qodobka afaraadna maxaa waay ma dhoofi kartaan maxaa dhoofka loogu diiday dadkan islaam allah idaacad lama hadli kartid la yiri shaqo ma soo raadsan kartid la yiri shaqadaadi aan ka bursanay haye magdhowna ma weydiin kartid wixii dhibo lagu geystay fasbir hadii hata xabsiga aan kugu kufsanay ust afka kala hayso shib waaya haddana ma dhoofi kartid xataa hadii kaliya ay ku fariistaan dhaqtar hindi aad u baahatid ama buna wateed bunki etoobiyaanka hadaa u baahatid buna wateed ma lahay ma aadi kadhid wax kala soo soo laakiin bunan etoobiya ka soo cabaa buna wateed xataa ma doonan kartid afukaadan kenya aan rabaa inaan macni ka soo gato maya bunki soomaaliya aan ku keena lacabe wixii inta lay ku jiray cambaha aan ka keenay masar labada dollar lay cunaysaa ma jirto ma dhoofaysaan horta shuruudaasaa lagu daayay aniga marka soomaali su-aal baan weydiinayaa dadkaasi ma loo cadaalad sameeyey mise cadaalad looma samaynin ma loo cadaalad falay qodobkaasi soomaali baa ka jawaabaysa dadka sidaasi loo joojuubay dimuquraadiyad miyaa xukunkaasi cadaalad miyaa mise cadaalad ma ahan soomaaliyow su-aashaasi adinka ayaa aan rajaynayaa inaad iga jawaabi doontaan waa ku soo noqon doonaa macnihii dagaalka arrimihiisi laakiin magaalada baydhabo gobolka bay ee mayland waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey maantay soo dhoweyn lala yaabay taariikhda aan dhicin dhowaanadan oo dareen xambaarsan duulaan in lagu soo yahay dadka digil iyo mirifle ay dareensan yihiin waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka mayland mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo ay ku soo dhoweeyeen eraboorka shati guduud international airport si kale iyo laab ah isagoo laba toddobaad shaqo culus ku maqnaa adinku waxaad aragteen jawaabtii iri somaali la siinayay ururkii hargeysa ka degay muqdisho ka tegay daarood iyo digil iyo mirifla ag maray laakiin shaqo culus baa tiilay kenya marka adduunyada laga yimaado international community-ga oo dhammaan ay ku soo heshiiyeen shabaab in lala dagaalamo iyo stabilizationka waxaa weeye meeshaas iyada ah shir baa ka dhacay shirkaasi waxaa la isku afgartay in dowladda xasan sheekh maxamuud la turaantureeyo gebi ahaanba meesha laga saaro dalka laga badbaadiyo waxaa hor boodaya sheekh shariif sheekh axmed waxaa hor boodaya siciid cabdullaahi deni waxaa hor boodaya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen madaxweynaha qaranka mayland waxaa hor boodaya yacnii maxamed cabdillaahi farmaajo oo faarax macalin uu leeyahay laleeyahay faaraxow farmaajo waa inaad keentaa dalka badbaadu u baahan yahay ismaaciil cumar geele waraysigiisii laba maalmood ka hor uu dhiibay waxa uu sheegay waad u jeeddaan oo waxbuu dareemay godkiisa biyo ugu soo galay casharkaasi maalin aan energy hayaan ka hadli doonaa oo uu leeyahay haddii saddexdan bilood aynan isdiyaarin soomaaliya aysan isdiyaarinin islamarkaana ciidamada ameerikaanka iyo admis ay baxaan soomaaliya sidii afghanistan bay noqonaysaa shabaab baa qabsanaya wuu ogyahay xasan sheekh maxamuud dalka laga badbaadiyaa ka dhacday dad ma reebin dal ma reebin dowlad ma reebin hanti ma reebin xoolo ma reebin wuxuu reebay ma lahane isaga iyo saaxiibadiisii damuljadiid ayaxa dugaagta dagaaga qaba yayda sabadka yuryuru dha dalka laga badbaadiyaa layidhi oo hadalka xataa u diidan dadka oo shaqadooda ay ku soo urudhay naayaa iska celi naayaa in laysku qataaro qabiilada soomaali in laysku raadiyo ayaa laysku ogaa soomaalidan kala baaday qabyaaladda dillootay siyaasi qurmay suntiisi uu ku taabtay u dhiiggooda jaqay
ماشي الدبادق اللي يسوك كيني لها ضدك الله ورالين لها دينت إسلام كي التوحيد كقبصد الله لها شنطة قارضة ضد كيني حبسية كجرة كبه الدلن لصو أرورين لها سفارض والبوء أدك لو سمين لها أو قدود هو يوين كان عرورها لغا قادن أيو دليدن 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 ضبط إلمها كسيدة ودبقى لغا لدبا دنك حي ماشي لصو أرورين لها شقدود وحي كدكتين إنا يبران بران أو معني قبيلات كي نحتقان فدنا إي لد نحتقان ضد والال أهل معنيه إنا الشعب كداران dukaamadii maxal lumiyay iyo daarihii qaranka dadka magaca sheegana haya qaarna dagayay inkastoo bardacadi jiraan daal in ka badane dan laan wixii nagu la jira he waanu daafici dad yiraahda loo baahay marka macnihi dadkan qabiilada isku diray in dalka laga qabto campaign kaas socda waqtina waa la siiyay dalkiina قد إنه يكسي ردان ما أهني أو يصددك سيكا لقيبيان وناك أما صوودان مركا ولا ليال دالكي دقال بو غلاي ديلي يميري فلو إده جيستا وركا أقدم بيان كسينا يا مركا حسن شيخ محمود إيه مهد صلاة وحاد مودا إنه يسلا صعودان حدنا إيه كلا صعودان مركا أد أفر ستيد هب دقن كودا وحاكت جرى مقالة دو سمرريب يه فيلا صوماليا marka saas aan leeyahay waxaan u leeyahay waxaan anigu aan arkay oo mirqaati aan ka ahay habeen hore markii nimankan digli iyo miriflaha ah musiibada dhigay ay dhuusama reeb ka degeen horta diyaaradda waxa ku qaatay habar gidir mahad salaad ayaa maamulay markii meesha la tagay shirka koow waxay la galeen mahad salaad xasan intaanay la gelin hubaan rabnaabay dhahayn 10 milyan waa naga kan dhulkana waan idin qabanayna idinkana waxa rabtiin ka fasha alayda saas waxa dhahaya odayaasheena way mahad salaad iyo habar gidir waxay go'aan ku gaareen in la dagaalamo xasan sheekh maxmuud ay u galeen xasan sheekh maxmuud wuxuu ku yiri waxay dhahayn waxaan rabnaa inaad baydhabana geysid ama aan dagaalano wuxuu ku yiri naaw way adag tahay shala soo caytanteen idinkoo caytamay dad waaweyna maantana waa isku kay sawirteen haddii hadda aan idin dhaho ordaha baxa dagaal gala dee anigii la iqabsanaya waxaad yeelaydaan dagaal baa lagu jiraa tuutiyaashiin inta qaadataan lafta gareen anaaba raba inaan la dagaalamo oo meesha aan ka tuuro laakiin bilooyin inta xaajada ay ka xasilayso oo bahasha indhaha ay naga sii jeesanayaan please please haddana way ka soo baxeen waxay ku noqdeen mahad salaad habeennimo mahad salaad markay isku noqdeen iyo habar gidir waxaa lagu yiri xasan warkiis ka baxa hubbaan idiin rarayna caawa waan idiin celinaynaa waana dagaalamaysaan annagaana idin geynayna baydhabo annagaa idin geynayna kursiga madaxtooyada ha ka cabsanina maal iyo xoog magaca dowladda iyo magaca shabaab aan idinku taageeraynaa ha ka baqina jidkan idin marsiinaynaa waaya sidaa marka la yidhi farxad baa ka soo go'day waxaa la arkayay Shariif Xasan intay meel fariista qosolka ka baxay iyagii mahad salaad dhaaq dhaaq dhurwaa ma aragtay dhurwaa markuu hilib baylaha uu ka helo wuu goos goostaa horta wuu ka dhargaa markuu ka dhargo wuu googooyaa meeshu macnaha dhigdhigaa wuu iskor saaraa markaas kadib dhurwaayada kale u yeera ama waraabayaasha kale waraabayaasha kale markuu u yeero ay yimaadaan hilibkii goosta markaa isdhahaan maaragta ilaa wuu go'an yahay ma ogtahay gadaal bay u dhacaan marka wuu ku qoslaa kii meesha joogay waraabaha kii weynaa marka waxaan macnaha arkaynay farxadda ay faraxsan yihiin say ugu dhoola cadaynayaan war qosolkooda dhaaq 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 go'aan ay soo qaateen dagaal ay go'aan ku soo qaateen xasan sheekh maxamuud bay ku noqdeen iyagoo gantaal oo kale u duulahay waxay dheheen xasan oo mana maqlaysa ahaa niyow maxaanu haysaa oo haddaa isoo idinlama hadlin waxaas ka bax hadda maxaanu haysaa annaga labada bisha mana geynay baydhabo adiga intaanu horkacdid adigii aadan madoobay
أديك آدم مدوب إنت النهار كعبان شلا يديك هشيس كمعني اسمه سنة كمانه إنت النهار كعبان من الجين يساب بيدبو دور شدي مقبن وأديك أتجر وذين كتاي مرحبنا أنا معني وحر حوينه إيش دورة طيو معني دولة لا مش كجذ من نقانه بليس من النهار كعي مسوى عند قال لما ينع أفكر يقول الله يواكي وكان هبر قدر وحكوير نمايو دقال مجرو حلي هديلا دقال لما يدور كقلع لفتا قرين أنا ربعين على دقال لما ماشي كطورو لكن تايم كده اللي مجوغو جواري يسوبودي جواري وانيك اللقو أديقناي وفير سيا نمان كان عدة يكو قرايا وجواري قبيل كلا ربع دقال كو إن لقلينا جواري قبيل كيس آلاي واي أنا وحبكو قرين ماي والله هردقا مدحوين نمانا مرابو حتى هدو مدحوين نقول لها بركسة الدنبانة بنان كان ربائن لغو تورو إساقو حاوية الدلال نمو كشقينا داد كيسان ودب وكشبايا وحيري دقيسو حسنو لابد بشوا نقيني بايدابا واد نقيني سا إلا نبوقت هاي هبر قدرا قدال كسور ريح دا إياقا هدي أن نقيني ويسيد أنك واد دقال لمينا international community gana waan u tagnay amerikaanka nala socda dagaal baan ku qaadayna bay dhabo habadan gelinayna jawaari ba sida ay yiri hasan sheekh mahmud wuxuu ku yiri waa yahay bal aniga ma arkayse macni mar dan baan kulmayna horta janis wati ay shirka jaraa'id qabteen habeenimo maad salaad ba diyaarad soo maamulay hubu u soo saaray xamar ay ka soo dageen xamar markay ka soo dageen يعني آدم حسن شيخ محمود آدم مذوب الله صاحب لي إيه عبد حاشي حالا إدي شيء جاي إيه حمسة عبد بري وحير أرنتان أي هيستة محان يلا أرنتان أي هيستة محان يلا وحو كوير آدم مذوبي دور الشاب ده كمان يسيد جرو كقبة مركورة هدي الدولة الفدرالكا مدحوينا كتاي هرجيسنا كقبة جرو أنا كسو قبة أنا قوات ضمبينا كسبعين أتك حمسة سو بودي حمسة وحيري أحمد مذوب اللي ما طابن كرو ده قال بل وجرة توتها لك شدو حمسة واحد مودع إنه آير آير أصول نال هذه ها سفر كي مريكن كا أرمى كسر ثانيا دارات كوي دب بديين هرنا وقد دقي دارات دارات وحوي وي دب بديين وي كسر أفوفين أيام أم لينايا رئيس كدعي سوي أنا جاك قرب جوجنا ما أضام هذا يلا بحبي دهن ملاها نكي سقوا قدنا حسن شيخ محمود الحكويري أحمد مذوبي وقتي هذا اللي بدلي لها معهن مدح ويني والله ديوح كده ميت كاسي هذا لاي هي مرحوم هذا لاي ديوح كده روحان تسميع يا هذا لاي أنا ما أقول ويا نكي إن واركوا حسابه بلاي مادي هذا المذوبي سبودي horta ahmed madobe hadii aan laga ridin sidee macnaheeda lafta garan lagu gudbaa horta ahmed madobe ka soo dhamaada abdu xashiya soo booday madax weyne waxa ma ku sheegnaa waxaan mudan ku soo dhex jirnay siyaasadda dawladnimada qatar bay ku jirtaa adiga hadda dhiiqad ku jirtaa dagaalkii dhusama reeb aba la qarxinaya tuutada dalkan dagaal baa gelisay madax weyne laba maamul goboleed haddii weydo oo fowda aad ku kiciso dagaalka waa habsamaya dawladdu way habsamaysaa abdu xashin asaas u yiri saas ma dhaadeen ha waayahay maxaan isku ognahay nimankaasi furinta aadaan haddaysa furinta aadi karin doorasho ay rabaan kismaayaha aadaan سو ما دلنا معني جواري إيو آدم معني مرسل إيو سو كسمايو ما دلنا سو دقلي مري فلمان يا جمال عنو ها هرت ماشة مدحوينها كان نقدانو ماشة واحد دور شاكا قبطانو ساسة إسكورا عيب وايه فركة إسكو تورين ماركتا حسن شيخ محمود نمانكي والله صاحب لي وحيري نمانيا وحلي ويشيرين حلي حلي وحي كشيرين قرقة جواري وحي لين أفقو يان دور شكو قبنينا حسن وحكوري تاكما قدن كرتان دور شادن قبن كريم لما دقدق اخي كرو واحد لنوحين كرم له الله يدولك الله حرائي انيقا ما خطر يقلي نيسان انيقا هاد مامو القبالي دي دان رادينا مامو القبالي دي دنيا هلا يسو توق توق عن لي يجي انك الارقين ايا مامو القبالي دي عانتكو ما هايو ادون كي سدح بلوت كدب عيدن كي وباحا دل كي صفرانة تي وباها ايا دقال عن قلني
هي ميل عنو دقاقنا مالي وادي قيسانا عيدا كي وود لماذي ونمي وسيوح ودان هدنا ما لبدي امام القبلات وان اسلها هدي كوان اهي ستيت ولي واسي جوغي كرتا لبدا سنو ما كويا يقو ديريسان ما لفتا قرين ايو احمد مدوبا يقو سي ديريسان وهدا عن توق توقعي هنما يوا قلدن تين جوغ سدا وحاسي مجران بيدهين صاحب انك وادا قاقينا يا نهاية دي حسن كنفسد دي سكوي كان سدا هبر قدرا قدالك جوغتا واي دولدين ايجا معني مطار كاوضا قرقر كليا كسافيا وحو يري نيمي او كجوغا هاوشا اوضان هاوشا قيني سمان دقال سكايي قليني دالكا دولد دي بربريني صوماليا سد داك بيكو سمين كجوغا مانا كلي باني سان مانا حكومة سان شعب دادا لحكومة لكن دادك داي لما دان يا حكومة سان مركا اسكو سوضا دوب نيمان كي وحيكو اتكا يستان واد دقال لمينا هذا استراتيجية ده الرسمي كان صحيح للمرك هذا اف جوي 50-50 هيك بوقتها لكن استراتيجية ده الرسمي كان بحوي نمن كان عيد مدى الشباب وهذا معناه هو بكل السيء وما هداي انت قد حيسا لقصو قد بي عيد مدى جبوتي اكسو قد بي يا شباب فربضن ايا ودوين كاللو قد يارييي ما هد صلاة استغن عيد مدى نسا اياد قد تربضن ودر عطا ayaa markay soo u diyaariyay magaalada muqdisho ciidamada loogu diyaariyay meesha ay doonayaan in ay saldhiga ugu weyn ay ka dhigtaan waa degmada buurha kaba ee gobolka bay waa isla tabti 2006 ma xusuusta in dadka markuu dhahay adisoobaan ku tukanayna iskuulaadka la xiri jiray oo markay samaxaakeemta iyagoo guriyaha dad iyo beeraha dad haystana iyagoo shabeelada cashuuraaye buntlaanan kitaab ku dhaqayna dhahay kismaayo tubaakada ku gubay ma xusuusta cirfa iyo goob aan le ay joogeen shabeelada hoose masaajida iyo wabiga dadka la cashuuraay tabti way waa dagaalkii iidaale iyo daynuunay again markaas maxaa la diidanaa dawladdi Cabdullaahi Yuusuf Ahmed in ay dalka timaado iyadoo awood leh isla markaasna nidaamka federalism-ka uu shaqeeyo haddana Cabdiciis lafta gareen in qof iyo cod uu shaqeeyo federalism-ka uu shaqeeyo in baa la diiday golad deegan say u dhig kartaa adiga golad deegan maxaan helayna golad deegan hadii la yiraado qof walba dhulkiisu aadaya anagana shabeelada hoose iyo baay iyo bakool raxweyn oo dhan waxaan ku xisaabtamayna ilaa iyo amuma ay ku dhaa koonfurta Soomaaliya laga soo bilaabay ilaa dhulkan South Central kaarta aanu degsan dhul hawiye inuu yahay hal maamul aan ka sameyno ir Soomaali macni ay ka taliyaan Djibouti iyo Somaliland iyo macallaas aanood wax dulbaanta inuu san jirin warsan gali inuu san jirin ma jeerteenka xunka badal lagu daro anaga qorshahaas aanu degsan waa sidee meesha la yiraahdo buurha kabay u socdaan hadda ma ku sheegaya shan diyaaradood baa loo diyaariyay mahad salaad baa u diyaariyay diyaaradahaasi waxay qaadi doonaan ciidamo iyo gawaadi tagnaka ah oo gawaadidi qaranka Soomaaliyeed ah waxaana meeshaasi baydhabo iyo aagaan buurha kaba lagu diyaariyay kun wiil ama kun askari oo qarsoon markuu ku leeyahay Umar Balash 2000 aan noo diyaarsan ka dhab waay xagga kuna ku diyaarsan kuwa baydhabo ka soo lugayn doona jira wadada shabaabka macni ay soo galbin doonaan waayo baydhabo iyo buur shabaab ah u dhaxeeya shabaabkana waxa u taliya mahad salaad iyo mahad karatay baabuurtii dawladda laga qabsaday oo loo gacan galiyay shabaabka habar gudurta ah kulli waa la soo daabulayaa hadda waxaa loo soo wadaa daynuunay siqle iyo dalan dolle ilaa iyo markay sahareeraha baydhabo iidaale baydhabo ayaa la hareereynaya si nidaamkan digli iyo mirifle Soomaalinimadana dawladnimada ay ka helayso meesha loo baabiyo dagaalka markuu waxa horseedaya oo macnihiisu hoggaaminaya professor maxamed sheekh usmaan jawari militarygana waa muqtar rubu ani waxba ku qarin maayo professor jawari ayaa raba in dagaal macni beeshiisi uu horseed ka noqdo inuu beeshiisi dagaal geliyo because beeshiisu waa laandheere baydhabana iyada iskale waa curadka digli iyo mirifle waxa la yiraahdaa waa wiili aabihi digilka waa waalid miriflahana waa cunug soomaan miriflaha boodboodka badan 89 loo kala qaadaa 89 waxa uu weyn abkooda waa eelay baydhabo isagaale buurha kaba isagaale baar dheer isagaale jawaari isagaale jabeelada hoose uu degan yahay marka macnihi isagii yaal rabaa in dagaalka macnihi uu horseed ka noqdo lagu daba gambado
markaasna macnahi la yiraado waxa isdagaalaya eelay iyo hariin lafta gareen nin hariina in laga dhigo sagaashan jir dagaal sokeeyo u soo tafaxaytay ka warnadi ani marka su'aasha aan rabo inaan weydiiyo waxa weeye eelay dagaal ma galaaya hadda again I did haddana mar kale bahashan waa halaanbay ganacsatada hawiyo dhan baa lacag isku dardaraysa jaaniska keliya aan haysano ilaan hawiyo oo keligiisoo mutaxan masoo ma qabsan karo baraa wuu qabsan lahaa hadduu awood leeyahay markuu qabsan lahaa hadduu awood leeyahay hawiye oo isoo mutaxay ma qabsan kara baydhabo laakiin la fageri iyagaa la isku jabiyaa aniga marka caqliga raxaweynaan aqaanaa haddaysan hadda korin haddaysan hadda korin caqliga raxaweynaan aqaanaa way isgumaadi doonaan caqligooda inuu liito waxaan ku ogaaday macnihii $50 aan kuu soo diraa gurigaaga xabad ku rid ayaan dhaweyd kontonkii lasoo qabtay markii idaacadda loor keenay waxay dhahayaan in konton la ii soo diray anoo iska fadhiya dagaal unbaan galay $30 cunugaygaan u dirsaday $20 waa kaa mobeelkay ku jirtaa waa ku bal wax ka dhay adiga marka caqliga digilay miriflaan aqaanaa makasta macnihi dabka lagu shabi rabaa makasta inkastoo dad wax fahmay ay jiraan dagaal sokeeyay u xiibsiibatay waa dagaal haddii caqli kale uusan u imaanin hawiye ma laga yaabay inuu ka joogsado janis uu helay laakiin nimanka digil iyo miriflaha ah haddii aysan ka joogsan waxa weeye way soo horqabanayaan lo'daan waa lasoo kaxaynaa waa lasoo gelbin digil iyo miriflana wuu isdagaalaya dad badanna way baaba'ayaan dad badanoo hadda nabad ku nool dhibaato aan qabin way baaba'ayaan laakiin dadkan haddii caruurahooda ay joogi lahaayeen buura kaba iyo baydhabo iyo dhulkan hadda duulaanka ay ku qaadayaan caruurahooda iyo xaasaskooda cunugaaga ma ogtaa jirkaaga kaasoo gaayo waa ka naxee mid aad dhashay iyo mid aadan dhalin isku xanuun ma ahan macnihii dagaal uma horseedeen for example hadda balaag oo kale ilmihiisa norway ay joogaan norway maanta haddii dagaal uu ka dhaco waxa weeye balaag ma seexanaya ma hurdaayo warwaraya caruurtaydii jawaari kanaday joogaan caruurtiisii qaar makan hadday kanada dhibaato ay ka dhacdo waxa weeye ma hurdaayo maxamed mursal norway joogaan la kadaalika soo ma ahan marka dadkan caruurahooda meeshaan ma joogaan wax ay ka naxaayaan haba yaraatee male qadiyadna ma wadaan wax kale ma wadaan marka dagaalkaasay abaabuleen waana lasoo wadaa 5 diyaaradoodaa loo diyaariyey oo diyaaradahaasi degmada buurha kaba ay ku soo daabuli doonaan ciidamo waa isla sidii in dhacadde iyo ninka la yidhaha xasan daahir aweys maxaakiimtii ma xasuusataa 2006 gadaal u noqo cajalada akhri gadaal u akhri tii bay taagan tahay ma ku guulaysan karaan mise kuma guulaysan karaan howl annaga noo taallamaha sidoo kale waxay u tageen reer galbeedkay u tageen shalay toole waxay ku yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa inaan dagaal ku qaadno deegaankeenna labada bisha inaan macnihii baydhaba dagaal ku qaadnaan rabnaa maadaama dagaal aan rabno inaan ku qaadno annaga gudaheena soomaaliya isdili rabna waxaad yeelaydaan annaga ciidamada itoobiyaanka ah dhexdhexaada naga noqdaano saasay u sheegeen macnihi ciidamada itoobiya sugaaya meesha shabaabkeennaan wadanaynaa mahadsalaadkeennaan wadanaynaa hawiyaheennaan wadanaynaa qaraxyadeennaan baydhabo u qaadanaynaa dhulkeen annagaa gubanaynaa annagaa iska leh dadkeenna annagaa baabi'inayna ee adinku waxaad yeelaydaan ciidamada admis yaysan ma arkayse macnihi annaga naga hor imaanin faraha naga qaado itoobiya adduunkow intaasaan idinka codsanaynaa sidaasay dhaheen ani marka waxaan rabi lahaa haddii iskooda ay dagaal usoo qaadaan way fiicnaan lahayd laakiin hawiyi ay jikada ugu jireen oo naaga ay u ahaayeen ayuunbaa soo wada walaalbaa wuxuu leeyahay cabdi baris waa beentood ma imaan karaan anay ma ku dhihin way imaan karaan mana ku dhihin ma imaan karaan inaa ifahamtidaan rabaa waxa yaallaan kuu sheegaa labada bisha 5 bisha may dheheen ayaan rabnaabay dheheen inaan meesha ka degno 5 bishana 2 maalmood maa ka dhiman mise waa la joogaa adinkaa ii sheegaaya marka horta way kala baxaysaa muddaday qabsadeen baydhabo waa ka degaynaa ay dhaheen iyaga shuruuddooda waxaa weeye muddada aan qabsanay baydhabahna laga dejiyo
هدينا لجد جوا أيو أنا جو هوب كأنه وضنا أو مارك سعيدا كأنه وضنا هدي بيدبا أن كده جوينو إربار كنا لا أقلان وأيو وحوي دجال بانكو قاضي نابيدين شروط ماشى سيجوبته عبد العزيز لفت جرين مارك نص مرعب إنه آذاي أيان إدين شاقي هدان وحس بدلين سقو هذا كي يكيمهدي حسن شيخ أويري حسن شيخ محمود طلبه ويكون عصات وحو أبو يرايا معني أرن كانوا قصية مركسان أم لينا دقال هدو لحنا حسن شيخ محمود وحوي نباطة وقصوا هذا ما فهم إيسا حسن كي لفتا قراني أحمد مدوبة إن لطورو الربا هذا ما حبال هدو إن على إساقا كليتك اللي قبان الدنيا ده بعلو حسن مركب نباته هاي ستا مركب محور ليه الربع الله افتقر انا موقي علم قيب كمان الله لكن ويري بري انو كدقي وبضانت هاي الله افتقر انو سمرب ضد باو عيس لا يعني لو سمرب وامال خطر وامال قرقر قرح لقود دي لقاري وحلس يس حسن شيخ ابا قطر كجرة ودوين كمهيم كان لو سمرب لما حقير كروان لقوي سامباقيا لقو حري سامباديو ayaa lagu xiray xasan ba qatar ku jira waa loog yahay qorqor lagu dili gaaray laakiin dhusmareebta nafsadeeda hadaan u noqono yaa jooga ahmed abdii kaari qorqor oo hadda leh xasan oo iga guur adigii ma had salaadkaaga ama hadii kala cadaadaan u guura caasimad ka dhiganaaya isagana xasan uu rabo in villa somalia u yimaado laakiin hadda villada la leeyahay qaraxa lagu sii diyaarinaya in la qaraxiyana waa laga yaaba si حسن شيخ محمود u yiraahdo anigu villa somali uma guuri kara amnigeegan ka baqa villa somali inuu u soo guurana 7 bisha ama 9 bisha waxa looga sugaa حسن يعني gabadhiisi in arooskeedii la soo doono oo ismaaciil